قدومية هاي أدى مارين تموسيبوين كا قرن كا محمود محل عبد الله هيا مقالة مخدشو وحا وكدا فري شركة أنسعنتا قرشها استراتيجية دا شنتا سنو إيه سو سعوتا إيه هاي أدى صدمة لبكون أفري لباتن إلا لبكون سقالي لباتن شركة وحا كسو قيب غلي أو أهل دا فوغان أرقا إيه زوم كا وقا قيب غلي قار كميدا وزيرة دا قرقار كا دولت قبل الجدا سيدا قلمودو يكو فرق البيض وكيلوكا سعودي مامولك جوبالان هيا دها ديغ بحياشا ee xiriirka dawladda leh sodma waxaana shirkan si gaar ah looga tashanayay waxqabadka hay'adda 5 sano ee soo socota shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyay waxqabadka istaraatiijiyada hay'adda u qorsheysan taas oo 6 bilood ee u dambeysay ay waday la tashiyadeeda ay la qaadanayso qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka beesha caalamka iyo wasiirada gargaarka dawlad goboleedyada dr ismaaciil jimcaale ayaa waxa uu ka warbixiyay ujeedka shirkan iyo muhiimadiisa halkaan aan rabaa inaan la wadaago umada Soomaaliyeed in ay ka dhacday ama lagu qabtay strategic plan workshop lagu muxuu ahaay lagu muxuu ahaay dalinka leeyahay ansixinayay shaqo 6 bil soo socotay oo hay'adda Sodma Somali Disaster Management Agency ay leedahay استراتيجي واق بلان كاس وحوا هاي شنطة سنو أي صوص عطا وح قبض كي هي أدان رب أي أباه نادنا قبضته وانت بدن كترجمة يا هادلين كلي هاي وح الله لا يا وح يا وركتو إن أمد الصوماليات دباتوين كا هديت هاي فتهادو هديت هاي أبارو يا هديت هاي محو هاي وحيا ببدنو أي وح صوتن أبارها أي هرس هذين سدي أي أوجه هرتجي لهاين ama umada Soomaaliyeed ay u naqalahayd mid adkays u leh dhibaatooyinka noocaas oo ay u dambeysatay hadda nagu dhacday oo eliina la yani afka qalaad ugu dhahayay oo ka dhacday gobolada qaar yaba u kala daraato meelaha masiibooyinka ka dhacday sidii gobolka gedo kale marka waag blankaas wuxuu ahaa muhiimadiisu intaas waxa qayb ka ahaay maamul goboleedyada dalka oo dhan waxay ahayd shaqo soo socotay muddo 6 bil ah oo da horanti agosto ayaa aan dhaho september ayaa la bilaabay sanadkan ilaa iyo agosto september aan dhaho agosto la bilaabay ilaa intaasna waa soo socotay waxaan ku faraxsanahay maanta inaan marka soo bandhignay wax qabadkii adlidinka leeyahay 5 sano meeshay maanta hadda joogtay ka turjumaysay strategic work plan-kaas ilaa iyo sanad 5 sano soo socota sanad walba inta wuxuu ahaay activities ama shaqo ay u baahan tahay hay'adasi inay hay'ada sodma iyo muhadmooyinka wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada oo muhadma afqalaaday inay lagu dhaado laakiin wasaaradda gargaarka nooga filan wasaaradda gargaarka shaqooyinkaasi marka ay ku lahaayeen sheer ku lahaayeen aragtida badan la iska dhaafsaday international community ga hay'adaha muxuu ahaa dalinka leeyahay maalgeliya oo ay ugu horeeyso WFP UNDP FAO UNICEF dhamaan hay'adahaasina waa ka soo qayb galeen USAID iyo inta la mid ah marka waxaan ku marka maanta sodma ay ku faani kartaa inay leedahay road map waxa la dhigay jirmeel maanta ay ka bilaabaneysa January 2024 waxa ka bilaawda ilaa iyo 2029 inay u kala cadahay waxyaabaha hortabinta u leh ama priorities u ah sanad walba dabcan wax cusub iska iman karaan laakiin waxay leedahay wadacad iyo ajendacad iyo dariiq cad oo ka bilaabanaya January 2024 Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho